wasaaradda xanaanada xooluhu waxay noqotay meel bulshada lagu baadho waxay ahayd in laga shaqeeyo xoolaha iyo nidaamkooda iyo siyaasadooda 2003 sano ee Soomaaliland jirtay waa markii ugu horeysay ee maxkamadda dacwada laga furo wasiirkiina wuxuu joogaa laascaanood muxuu ka soo kordhin kara maanta maamul fiican ma haysto bulshadii bay dib u baaranaysaa hargihii bay cunaysaa lacagtii saadkii bay diranaysaa marka wasaaradda xanaanada xoolaha DG-ga agaasimaha iyo wasiirkuba way ku fashilmeen shaqadii ay qarankan u hayeen gudoomiye ku xigeenka gobolka maroodi jeex xisbiga mucaaridka cid nuur xamud ayaa saaka dhaliilo xoogan u soo jeediyay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waxaana ku eedeeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland in aanu gudanin waajibaadkiisi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland wasaaradda xanaanada xoolaha hadii aynu ku hakano wasaaradda xanaanada xooluhu muhiimada ay u leedahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heerka ay kaga jirto wasaaradaheena anigu waxaan oran karaa waa wasaaradda ugu mudan wasaaradaha maadaama aynu nahay bulsho ku tiirsan xoolaha nool daweyntooda waxsiintooda dhoofintooda iyo dhaqaale ahaanba bulsho ku tiirsan maadaama aynu nahay waa wasaaradda inoogu muhiimsan wasaaradaheena wasaaraddii xanaanada xooluhu waxay maanta maraysaa heerkii ugu liitay ee ah inaanay wasaaradba uba eekaynba ee ay tahay xarun ganacsi wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ahayd in maanta ay ka shaqeyso howlaha xoolaheena jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda xanaanada xooluhu muddooyinkii ugu dambeeyay waxay gacmaha kula jirtay shaqo aan ahayn shaqadii qaranku u idmaday wasaaradda xanaanada xoolaha waxaynu ognahay inay maalmihii ugu dambeeyay uu ka soo socdo dhawaaqyo aan fiicnayn ay bulshada kaga soo noqonayaan sidaa daraaddeed annagu ka mucaarid ahayn waxaanu arrinta u aragnay inay tahay arrin aan laga fadhiisan karin ay tahay in arrin laga hadlaa maanta waddankeena bulshada ku nooli waxay ku tiirsan yihiin 700 xoolaha nool dhoofkooga maanta haddaad sayladaha tagto qiimaha neefka xoolihii wuxuu marayaa heerkii ugu heeseeyey ma gooyo half bariisa uma gooyo marka miyiga qofka muwaadinka uu ka keeno ee uu silaahdo xoolihiisa iibi sababtuna waxa weeyaan sababta ugu weyni xoolaha dhoofkoogii ma jiraan waana yaraadeen hadday jiraanna way yaryihiin xoolihii maadaama aanay dhoofaynin sayladaheenni iyo marketkii u lahaa xoolaheennu hoos bay u dhaceen neefka xoolihii uma gooyo qofka muwaadinka ah ee lix bilood ama laba sano ama sanad soo dhaqaaleynayay soo nafaqeynayay uma gooyo half bariisa waxaanay ahayd in boolasiga iyo nidaamka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka shaqeyso neefkii xoolaha ma gooyo half bariisa sidaa daraaddeed maalmihii ugu dambeeyay waxaynu arkaynay ururka hilibleyaasha nafaqo oo wasaaradda xanaanada xoolaha cadeymo soo bandhigaya maxkamaddana ka dacweynaya arrintaana waxay ku nisbeeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo arun ahaantii inuu u sameystay account gaar ah oo ay account-kiina nala wadaageen bulshadana la wadaageen oo lacag loogu dirayo wasaaraddii xanaanada xooluhu waxay noqotay meel bulshada lagu baadho waxay ahayd in laga shaqeeyo xoolaha iyo nidaamkooda iyo siyaasadooda wasaaraddii xanaanada xooluhu waxay isku bedeshay wax meel gaar oo lacag lagu dirto oo qofku lacag ku dirto waxaan u leenahay anagu wasaaradda xanaanada xoolaha sida ay nafaqo sheegeen arrintan nafaqana soo kicisay in aanay wax aqliga gelaya aanay ahayn in loo sameysto account gaar oo lacagta lagu dirto wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirkii wuxuu joogaa laascaanood waa markii ugu horeysay ee wasaarad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan 2003 sano ee Soomaaliland jirtay waa markii ugu horeysay ee maxkamadda dacwada laga furo wasiirkiina wuxuu joogaa laascaanood muxuu ka soo kordhin karaa maanta haddii uu laascaanood u joogo oo loo dirayba hawl qaranba wasaaraddiisiiba dacwadii ku socotaa oo maanta la leeyahay maxkamadda laga dacweynaya anigu waxaan u arkaa inaan wasaaradda xanaanada xooluhu aanay doorkeedii qaadan waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkiiba ka xumaaday maamul fiican ma haysato bulshadii bay dib u baaranaysaa hargihii bay cunaysaa lacagtii saadkii bay diranaysaa marka wasaaradda xanaanada xoolaha DG-ga agaasimaha iyo wasiirkuba way ku fashilmeen shaqadii ay qarankan u hayeen inay iska casilaan oo ay iskaga tagaan ayaa ka fiican in ay sii hor fadhiyaan ummadda waayo waxay sameeyeen baa ka weyn waxay maanta qaranka u hayaan qarankii maanta wuxuu marayaa in xalay waxaan arkay wasaaradaha qaar 2 bilood oo dhad ku jiray
oo shaqaalahoodii abaalmarin siinaya alxamdulillaah anigu ka fikir ahaan wasaaradaha shaqaala fiican baa jooga wasaaradahiina laakiin maamulka ka xumaaday wasiirka wasiir xuyeenka iyo dhijiiguba way ka xumaadeen wasaarad fashilantay sidee bay aqliga u galeysa inay tiraahdo waxan qabanay oo orod ku jiro oo la baaray oo musuqmaasuqeedii inkastoo orodkeenu aanu ahayn ba orodkii aynu naqaanay oo waligeey maan maqal inta aan jiray qof baa loo qabtay istaba marin maadaama aan qof istaba marin loo qabtay muxuu orodkeenu inaga qabtaa waayee muxuu orodku macna alle macna u leeyahay miisaaniyada inaga ka baxda waa miisaaniyad khasaartay weeyaan run ahaantii waayo maalin qura ma arkin iminka wasaaradda xanaanada xoolaha orod baa ku jira orodkaasi haddii aanu meesha shaah ka cabayn muxuu soo kordhinayaa ummaddii baa hadashay oo tiri nambarkaasaa lacagna lagaga dirtay orodka nambar qaban kari waayey maanta wax kalu qabanaya anigu ma garanayo marka maadaama ay wasaaraddiina fashilantay maamulkeedii waxaan leeyahay in san la isku noqdo soomaaliland aysan isdhaano waayo xoolaha nooli waxay noo yihiin lafdhabarteenii maanta maynaan hayn kuwii ka sheekayn lahaa wasaarad tiknoolojiyad iyo wasaarad kale iyo wasaaraddan iyo waxay ahayd maanta inaynu xoojino caafimaadka iyo fayaqabka xoolaheena anigu waxaan tegay deegaano badan baan maray waqooyigan maalimihii ugu dambeeyaan marayay xoolihii joogay oogadu hawd joogay waxay joogaan waqooyi bay joogaan maxaa ku keenay boolasi la-aan baa ku keentay xoolihiibaa dayacan oo waxay u dhammaanayaanba waa dayacni ay wasaaradda xanaanada xooluhu boolasigii dhigi weyday marka waxaan leeyahay ugu dambeyn agaasimaha guud iyo wasiirka xanaanada xooluhuba wasiir adiguna waxba ka soo kordhin maysid laascaanood wax alla iyo waxaad ka soo wasaaraddaadii baa sidaas oo dacwad maxkamadda kaga socota marka wax alla waxaad ka soo kordhinaysaa ma jirtee meesha iska cas agaasimahana waxaan leeyahay haddii ay xukuumadda ku magacowday ku qaban weydo shacabkuba iyaga iska ka qaban doona rabila axmed diiriye telefishinka c b a magaalada hargeysa waw wasbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa